qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujeen xarunta agoomaha ee ku taala magaaladaasi, taas oo dowladda Kuweyt ay ugu talagashay carruurta agoomaha inay ka helaan waxbarasho bilaasha, waxayna ka cabanayaan in maamulka gacanta ku haya xaruntaasi ay lacag ka dhigeen. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud. Wali waxaa sii socda cabashada dadka danyarta ee deegaanka bariga magaalada Hargeysa ay ka muujinayaan xaruntii ay maalgelisay dowladda Kuweyt ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ubadka agoomaha ee magaalada Hargeysa. Haweenweynaha bariga magaalada Hargeysa shirkan jirada ay maanta qabteen waxay ku sheegeen in xaruntaasi agoomaha loo sameeyey ay maamulka gacanta ku haya xaruntaasi, oo kaashan iyo mas-uuliyiin dowladda ah ay ka dhigteen xaruntii agoomaha ee bariga Hargeysa xarun ganacsi oo wax lagu baro dadka tijaarta ubadkooda. Haweenweyne iyo goobtaasi ka hadlay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen, iskuulkan waxaa loo dhisay agoon, dad baa ku tabarucay oo Ilaahay ajir kaga doonaya. Haddaynu dad muslimaan nahay, diintu de waxay na fartay agoonta xoolahooda wixii cuna waa xaaraan, waana lagu ululaa. Dadkan u bareeray inay agoontii weydaariyaan iskuulladoodii oo ay tacliintii weydaariyaan ay ka baacimishtareeyaan oo ay jeebka ku shubtaan ayaabaan anagu la yaabanay xaggay ka yimaadeen. Miyaanay dad muslimna ahayn? Waxaanu nahay deegaanka reer Hallaya, waxaan ahay caruur ba agoona baan haystay, ayaan afar caruura keenay, laba hablood iyo laba inan. Markii aan keenay waxaa laygu yidhi hablaha meeshoodii way dambaysaa, labadii hablood waan iska ceshaday, labadii inan baa laygu yidhi waa lacag waa imisa baan idhi. Waxaa laygu yidhi inan kaasoo farsamada gacanta lagugu darayana $30 bixi, inan kaasoo iskuulka lagugu darayana $50 bixi. Dabeedna sidii baan ku qaabilay, sidii baan ku bixiyey, sidii baa lacagtii laygaga qaadaa. Maxaan idhahdaayey inamadii halkii bay igu jireen, wax agoonahoo maxaan idhahdaaye waxna loogu qabtay, iyo wax agoonahoo waxna loogu sheegay, iyo wax agoonahoona la yidhi in sidaasay yihiin ma jirto. Maxay ku dhacay taas? Meenay ayaan darro ahayn dadkii Kuweytiga dhisay, dadkii beeraha bixiyey, dadkii xoogii muruqba ku maxaa kuraay ku kordhiyey, maxay maanta ay ka hayaan caruurtoodu? Miyay dhiganaysaa agoontii jaar ay ku meernayde jaar ku odayd? Miyay ka dhigtaan mafac? Maxay ku hayaan? Waxba kuma hayaan. Taas meenay ayaan darro ahayn. Aniga caruur baa ii tagta meesha, lacagna waan bixiyaa. Meeshaas anigu xoog baan ula yaabay. Meesha waxaa laygu yidhi waa meel agoomeed, laakiin meel agoomeed ma aha. Dhinaca kale waxaay dumarkan iyagu jaar kale ah xaruntani ay ka jawaabeen hadal ay dhowaan warbaahinta ka tiri haweeneyda wasaaradda dib u dejinta u qaabilsan dhinaca samafalka Aamine Maxamuud Diriye. Mid baan aaminan lahay, Aamine $50 hadduu kula yaryahay dad baana $50 haysa. Shalay waa niga kulmiya wada ahayn, waxaynu wada ahayna waa la wada garanayaa. Adduuniya ma toona dee maynu hayn. Maanta haddii aad xukuumadda lacag ka heshay dad baana $50,000 haysan. Waxa weeyaan imakiya haatan iyo dan Aamine ay hadalka aa tiri wixii xaafadda bariga Hargeysa ee shaqaale ah ee loo qoray iyo wixii ogoome ee loo qoray caddaynteeda iyo dabagalkeeda aan kugu jirnaa keena doonaynaa lagaagana hari maayo waa qodob. Weynaha bariga magaalada Hargeysa ayaa aan ahayn kii ugu horreeyay ay warbaahinta ka sheegeen cabashada ah in xaruntii agoomaha loogu talagalay loo beddelay xarun ganacsi. Dhowaan ayay ahayd markii ay arrintani ka hadashay Aamine Maxamuud Diiri oo hagaasimaha samafalka wasaaradda dib u dejinta. Taasi waxba kama jiraan ku tilmaantay cabashada dadka danyarta ee degan agagaarka xarunta agoomaha bariga magaalada Hargeysa, oo ay ku sheegeen in aan laga qaybgelin dadka danyarta ahaa ee ku hareeraysna xaruntaasi, isla markaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta goobtaasi inay ka dhigeen meel ay wax ku baraan ubadka dadka waxaysta, isla markaantan ay awoodi waayeen dadkaasi masaakiinta ee ku dhowey goobtaasi lacagahaasi laga qaado. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, Somali Cable TV, Hargeysa.